dowladda dalka turkiga ayaa sheegtay in bishan abriil ee aynu ku gudu jirnaa ay bilaabi doonto tijaabada taangiyada lagu magacaabay Altay ee ah kuwii ugu casrisanaa ee adduunkan lagu isticmaalo, kaasi oo muddo sanado badan ay ku howlanayd soo saaristiisa. Ismaaciil Demir oo ah madaxa warshadaha qalabka militariga sameeyay ee dalka turkiga ayaa khudbad telefishinka laga sii daayay axaddii tagtay. Waxa uu ku sheegay in ugu dambeyn lagu guuleystay farsamaynta taangiyada Altay, dhowaana ay tijaabin doonto dowladda turkiga. Culayska ugu weyn waxa uu turkigu ka haystay sidii loo heli lahaa matoorka awoodda badan ee uu ku shaqeeyo taangigaasi Altay. Horeyna waxay isugu fahmi waayeen Jarmalka oo turkiga saaray cunaqabateyn dhinaca hubka. Waxaa soo baxay warar sheegaya in hadda uu turkigu matoorkaasi ka iibsaday waddanka Kuuriyada Koonfureed, sidaasna waxay ugu suurto gashay in uu samaysto taangigan ugu muhiimsan ee loo adeegsada goobaha dagaalka ee loo yaqaano Altay. Wargeyska Defense News oo soo xiganaya sargaal ka tirsan Turkiga oo magaciisa qariyay ayaa sheegay in shirkadda fadhigeedu yahay Kuuriyada Koonfureed ay heshiis la gashay xukuumadda Ankara, taasi oo hirgelisay guusha laga gaaray samaynta taangigani casriga ah. Dowladda Turkiga ayaa markii ugu horreysay mashruucan bilowday sanadkii 2005 ilaa iyo 2007 oo heerar kala duwan la soo mariyay, laakiin dib u dhac badan ayaa yimi kadib markii Jarmalka iyo xukuumadda Ankara ay isku fahmi waayeen isku day lagu doonayay in lagu helo matoorka agooda badan ee uu ku shaqeeyo taangigan. Dowladda Jarmalka ayaa diidmadeeda u cuskutay cunaqabateynteeda dhanka hubka ee horey loo saaray xukuumadda Ankara. Turkiga ayaa hadda ku biiraya dalalka farakutiriska ah ee haysta taangiyada ugu awoodda badan ee ka qaybgala dagaalada dhulka, iyada oo taasi ay u dheer tahay in uu maamuli karo hannaanka taangiyada ay ku shaqeeyaan, maadaama ay yihiin kuwa lagu farsameeyey gudaha dalkeeda. Sanadihii la soo dhaafay, xukuumadda Ankara waxa ay xoogga saaraysay in ay ballaariso awooddeeda dhinaca militariga, waxa uuna Turkigu saameyn ku yeeshay dhaqdhaqaaqyada militari ee dibadda. Horaantii sanadkii 2021 Mareykanka ayaa cunaqabateyn ku soo rogay Turkiga oo ay ka wada tirsan yihiin isbahaysiga NATO, kadib markii Turkiga uu gacanta ku dhigay gantaalada difaaca dheer ee Ruushku sanceeyo ee loo yaqaano S-400, kuwaasi oo uu dalbaday sanadihii la soo dhaafay. Mareykanku waxa uu sheegay in qalabkaasi gantaalada ee S-400 ee Ruushku sanceeyo uu yahay mid aan la jaanqaadi karin tiknoolajiyada cusub ee NATO, sidoo kalena uu khatar ku yahay isbahaysiga Euro Atlantic. Cunaqabateynta ay ku dhawaaqday waaxda amuuraha dibadda ee dalka Mareykanka bishii January ee ka dhanka ah Turkiga waa mid lagu bartilmaameedsaday waaxda wax soo saarka iyo iibinta hubka ee dalka Turkiga. Cunaqabateynta waxaa lagu bartilmaameedsaday madaxa agaasinka laamaha difaaca ee dalka Turkiga Ismaaciil Demir iyo saddex kale oo shaqaale ah. Waxaa ka mid ah mamnuucidda ogolaanshaha dalku-galka Mareykanka iyo sidoo kale in la xanibo wixii hanti ah ee u yaala goobaha uu Mareykanka agoodu ku leeyahay. Talaabadaasi waxaa si degdeg ah u cambaaray mas-uuliyiinta dalka Turkiga iyo Ruushka intuba, iyaga oona sheegay in ay tahay faragelin ka dhan ah xukuumadda Ankara iyo sidoo kale gashanbuurta NATO. Mareykanku wuxuu mar hore Turkiga ka saaray barnaamijkiisa diyaaradeed ee F-35, taasina waxa ay ahayd tallaabo uu jawaab ugu dhigayo Turkiga oo bilaabay iibsiga gantaalada S-400 ee uu Ruushku sanceeyo. Cabdijaliil Cusmaan Samuusoom, TRTV, Ankara.